ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Hayle Mariam Desalegn ayaa ku baaqay kulan degdeg ah oo madaxda IGAD ay ka yeelan doonaan xaaladda cakiran ee ka jirta koonfurta dalka Suudaan kaasoo toddobaadka soo socda ka dhici doona magaalada Addis Ababa. Qoraal uu ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya u diray madaxweynaha koonfurta Suudaan Salva Kiir ayaa waxa uu ku sheegay inay wali ay sii socdaan dagaalada iyo rabshadaha ka jira dalkaasi iyadoona ay hore u jireen xabad joojin laga gaaray dagaalada ka socda dalka koonfurta Suudaan. Ra'iisul wasaaraha Desalegn Maxamed Xawr goboleedka IGAD ayaa sheegay in loo baahan yahay in xal waara laga gaaro xaaladda cakiran ee ka jirta dalka koonfurta Suudaan isla markaana madaxda goboleedka IGAD ay ku hadleen cod midaysan. Hayle Mariam Desalegn ayaa waxa uu walaac ka muujiyay xaaladda bilaadnimo ee xilligan ka jirta dalka koonfurta Suudaan iyadoona ay sii socdaan rabshadaha iyo dagaalada u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka dalkaasi. 12 bishan ay ku beegantahay maalinta Isniinta iyo toddobaadka soo socda ayaa lagu wadaa in shirkan uu ka furmo magaalada Addis Ababa kaasoo ay ka soo qayb gali doonaan madaxda 7 dal oo ku bahoobay urur goboleedka IGAD. Shirkan la filayeen magaalada Addis Ababa caasimadda dalka Itoobiya ay ku yeeshaan madaxda urur goboleedka IGAD ayaa la filayeen uu ka soo qayb galo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dowladdiisu ay ka mid tahay 7 dal ee ku midoobay ururkaasi iyadoona shirka madaxda IGAD uu yeelan doonaan uu ka qayb gali doono madaxweyne Farmaajo uu noqon doono kulankiisii ugu horreeyay uu kaga qayb galo tan iyo markii la doortay. Cabdiraxmaan Cabdullaahi, Fantastic Sab TV, Hargeysa.